booliska dalka Kuwait ayaa waxay gacanta ku dhigeen laba dhalinyaro oo dhashay dalka Kuwait kuwaas oo lagu helay inay xoog ku kufsadeen laba haween oo Soomaaliya. Wargeys maalinlaha oo kasoo baxay dalka Kuwait, gaar ahaan caasimadda dalkaasi oo lagu magacaabo Al-Riyaa, ayaa laga soo xigtay in haweenan Soomaalida ah lagu faraxumeeyey beer ku taalla degmada Wafra. ilo dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in mid ka mid ah haweenka Soomaalida ay xidhiidh la lahayd mid ka mid ah raggii kufsiga geystay oo ay horey ugu sheegtay, islamarkaasina uu ugu sheegay inuu guursan doono. Eedaysanaha ayaa la sheegay in haweeneyda ka codsaday inay ku kulmaan xaafadda Qadisiya si ay halkaasi ugu kulmaan. Haweeneyda waxay horey u sii wehelisay gabadh kale oo ay saaxiibo yihiin si ay u soo aragto ninka ay ku ballansan yihiin guurka. Wargeyska Al-Riyaa ayaa sii qoray in labada gabdhood raaceen gaari u watay mid ka mid a ragga ballansaday oo uu wehelinayo mid ka mid a saaxiibadiisa, waxayna ula jahaysteen beer ku taalla deegaanka Wafra, halkaas oo si khasab ah ay ugu kufsadeen gabdhaha Soomaaliyeed. Dhinaca kalena mid ka mid a gabdhahaas ayaa wargelisay booliiska xadgudubka loo geystay iyada iyo saaxiibteed, waxayna booliisku ku guuleysteen inay soo qabtaan raggii xadgudubkaas ka dambeeyday. Eedaysanayaashani waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta dalkaas, waxaana ku socda baadhitaan. Sidoo kalena haweenka dhibanayaasha ayaa iyagana loo diray isbitaal si loo soo xaqiijiyo in kufsigani loo geystay.